socdaalkan uu taliyaha ciidanka xoogga dalka xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya ay ugu kuuragelayeen xaaladda deegaano ka tirsan gobolka bukool oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo kuwa ururka al-shabaab ayay barqanimadii maanta kaga soo amabaxeen garoonka adancad ee magaalada muqdisho wafdiga taliyaha ciidanka xoogga dalka jeneraal odawaa yuusuf raage xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ayaa markii ay soo gaareen garoonka degmada ceel bardi ee gobolka bukool waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiisha ciidanka gobolka bukool maamulka degmada iyo dadweyne fara badan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ayaa socdaal ku mari doona deegaanada xuduudda ee dagaalku ka dhacay si ay u soo qiimeeyaan xaaladda bulshada gobolka haadi siraad cumar guddoomiyaha degmada ceel bardi ayaa sheegay in wafdigan uu hordhac u yahay qorsho weyn oo ka dhana ururka al-shabaab oo dowladdu dhowaan ay ka bilaabi doonto degmooyinka xuduudda ee gobolka bukool waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan soo dhoweynay wafdi ballaadhan oo nooga yimid dowladda federaalka oo isugu jira saraakiisha ciidamada u sarreysay xildhibaano heer federaala senataro oo u yimid inay u kuurgalaan xaaladda nololeed iyo amni deegaanadan xuduudda ah oo runtii ay ka socdaan howlgallo ballaadhan oo lagula dagaalamayo cadowga argagixisada ee naflacaariga ah oo isku day nacasnimo ku soo qaaday deegaankan xuduudda ah iskuna dayay inay gudaha u galaan dowladdan aan deriska nahay dagaalkaasi iyo jawaabta adkayda laga bixiyey iyo xaaladda nololeed iyo amniba ayagoo u kurgalaya ayayna soo gaadheen runti waa maalin farxad noo ah haddii aan nahay dadkan deegaankan xuduudda iyo gaar ahaan degmada ceel bardi in ayna soo booqdeen wafdigaas oo runtii hordhac u ah barnaamijka la dagaalanka argagixisada xildhibaan axmed sheekh maxamed luxus ayaa sheegay inay bilaabi doonaan howlgal ka dhana ururka al-shabaab kaasoo kow ka qorshaha maanta ay ku yimaadeen degmada ceel bardi ee gobolka bukool socdaalna ay ku tegi doonaan deegaanada kale ee dadku ay ka barakaceen halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa koonfur galbeed iyo ururka al-shabaab degmada ceel bardi ee wafdi ballaadhan oo wasiiro xildhibaano labada aqal oo baarlamaanka federaalka ah aqalka sare iyo aqalka hooseba saraakiil sare uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed madax badan ujeedkeenu wuxuu ahaa runtii in loo kurgalo dhacdooyinkii ayaamahan dhaweyd ka dhacay degmooyinka aati iyo yeed iyo washaaqo oo runtii cadowga argagixisada al-shabaab ay falal dhibaato ah oo gaadmo ah ka geysteen inkasta oo ay kala kulmeen cashar laba hilaawaana geesiyaasha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo new booliska dowlad deegaanka soomaalida oo runtii cashar u dhigay muhiimadda waxay tahay in cadowgaas isbahaystay oo noocyo kala gedisan leh oo aragti xun leh in howlgal ballaadhan oo lagu cidhab tirahayo sidii loo samayn lahaa laysaga kaashan lahaa bulsho ciidan run ahaantii waxa weeye hawshan iyada ahayn u nimid ilaahay idimkii waxay noqonaysaa midkii lagu soo aftari lahaa al-shabaab run ahaantii muhiimadda shirkigan jiraa id waxaa weeye inaan u nimid si buuxda inaan la qaybsanno shacbiga annaga duruufaha colaadeed ee taagan iyo duruufaha amni ee taagan iyo duruufaha abaareed ee taagan intuba inaan la qaybsanno oo aan xaaladooda wax kastoo ay ku sugan yihiin la wadaagno kuna hogaamino sidii ay iyagana isku kaalmayn lahaayeen kuwa dhibaataysan kii wax haysta uu wax u siin lahaa annaguna wixii daryeel ahoo ka dowlad ahaan loogu talagalay aan u gaarsiin lahayn isla markaana si meel wadajir a looga soo horjeeso cadowga sidii laysaga celin lahaa ilaahay idamkiis waxa ugu weyn ee laga bilaabahayo oo hooyo u ah oo aabba u ah oo dowladda soomaaliyeed in badan garab taagnayd dhiiggoodana u huray dowladda etoobiya oo runtii geesiyaal walaaladaannada ah oo etoobiyaan ah oo soomaali ah ay dadkan shacbigan iyagoo cadow ka ilaalinaya dhiiggooda u hureen waxaan leenahay waan garab taagannahay waan iska kaashan doonnaa cadowga meel kasta oo uu jiro
دولت إثيوبيا دولت الصومالية يجو جمعها إسقابصرية أي سوى ذكرى وقري دوران هملا داس وهملا دا متحوينها الصومالية وهملا دا رئيس وزارها الصومالية وهملا دا قدوميها برلمانكا إيوه لمان حملها قولها الشعب كإيوه أقل كسرابة سياسة داس ويمد اللي هيرجلنا إيوه سيد عبد التاليل يونيفرسال تي في البردي.